doorashadu ka hadlay madaxweynaha cid ka baryaysa ma jirto doorashadu siday u kala horeyso inuu u qabto madaxweynuhuna khudbadiisii sixirbararka xooggan ee jira iyo waxyaabaha xukuumaddu ay ka qaban doonto oo dadku ay ku diirsadaan khudbadiisa maanta kumay jirin maanta siday ula soconnay waxay ahayd maalintii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uu dastuur uu jeediyey khudbadii dastuuriga ahaa ee u jeediyey labada gole qaran marka aynu eegno maaragtay khudbadda aynu dhinacyo badan ka eegno aynu dhinaca siyaasadda ka eegno ee dhinaca dhaqaalaha ka eegno ee dhinaca arrimaha bulshada ka eegno runtii madaxweynuhu waxyaabaha khudbadiisu ka soo qaatay waxaa ka mid ahaa arrimaha bulshada wuxuu sheegay in miciishaddii qawtul daruuriga ahayd ee 110 laga daayay cashuurtii laga qaadi jiray marka la soo dejinayo waxaan isweydiinaynaa maanta sixirbararka hadday miciishaddii tahay qawtul daruuriga ahayd hadday tahay shidaalkii halka uu maraayo waxaynu barbar dhigaynaa tobanka 110 laga daayay muxuu u soo kordhiyey halkuu wax ka dhimay halkuu maaragtay dadkii bulshada ahayd ee la tabaalaysnayd sixirbararka abid ina soo mara halkuu maanta gaadhay muxuu ka taray baan leenahay waxaan bulshadu ay og tahay innagaynu ognahay runtii wax allaale wuxuu ka taray ma jiro madaxweynuhuna khudbadiisii sixirbararka xooggan ee jira iyo waxyaabaha xukuumaddu ay ka qaban doonto oo dadku ay ku diirsadaan khudbadiisa maanta kumay jirin wuxuu kaga qaban karaaya kumay jirin madaxweynuhu si kooban wuxuu u yidhi in wax soo saarka la xoojiyo codsi buu u diray hase yeeshe waxyaabaha uu qaban doono waxba kamuu sheegin madaxweynuhu waxba kamuu sheegin xoolaha nool sida loo maaragtay kobcin doono dhaqashadooda dadka maaragtay miyiga jooga sida maaragtay xoolaha loogu kobcin lahaa xeebaha sida maaragtay loogu kor loogu qaadi lahaa jilaabashada kalluunka oo runtii xeebaheenna aad iyo aad ilaahay ugu nimceeyey hase yeeshe siyaasad cad oo ay xukuumaddu ka leedahay oo maanta ku daray madaxweynuhu ma jiro madaxweynuhu wuxuu yidhi caafimaadku ka hadlay caafimaadka wuxuu sheegay inay dhakhtarro waaweyn ay soo kordhiyeen soo kordhin doonaan dhakhtarrada markaynu eegno mid waa dhakhtar guud mid waa refeeral hospital uu ku xigaa midna waa MCH intaa marka la dhisaayo dhowaan annagoo guddida dabagalka waxaan soo marnaan soo eegnay dhakhtarro la dhisay oo refeeral hospitala oo kuwii koobnay MCH ka weyn dhammaantood way xidhan yihiin qaar baa Hargeysa laga furay qaar baa bariga Soomaaliland laga furay ilaa hadda qaar baa muddo dhiskii uu ka buuxaa waxay ahayd siyaasadda dhisidda iyo siyaasadda howlgelinta inuu qarankani labadaba isku marku sameeyaba ahayd taas intaasan ka leeyay madaxweynaha maanta khudbadiisa khudbadiisa madaxweynuhu maanta waxaad moodaysay inay intii hore ka deganayd waxa uu wajahay baan isleeyay waaqaca waddanka jira ciddii ka xanaajin jirtay ee waxa yaree xun u sheegi jirtay ee la odhan jiray xisbiyada mucaaradka odhan jireen shaydaankii maanta wax wanaagsan buu sheegay kuwii waxa u sheegi jiray maanta wixii ay u sheegi jireen umay sheegin doorashadu ka hadlay madaxweynaha cid ka baryaysa ma jirto doorashadu siday u kala horeyso inuu u qabto doorasho walba maalintay qarankan u astaysan tahay cid ku ammaanaysa ma jirto cid ka baryaysaana ma jirto waa dastuuri weeye asagay waajib u tahay madaxiisay saaran tahay cidda maanta odhanaysa madaxweynaha yaa lagu ammaanayaa doorashadii buu yidhi tii urada December bay dhacaysaa tii madaxweyne November bay dhacaysaa cid ku ammaanaysaa ma jirto waajib saaran weeye qaranka cidda koowaad ee ilaalinaysaa waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hadduu asagu horseed ka noqdo ku tumashada sharciga shacabka iyo xisbiyada mucaaradka iyo dadku kalena wixii ay sameeyaan cid allaale cid ku canaananaysaa ma jirto markaa taa madaxweynaha waxaan leeyahay weliba madaxweynuhu sidii la rabay doorashada ugumu hadlin doorashada waxaa ka horeysa diiwaangelintii codbixiyaasha waxay ku astaysan tahay sida aynu komishanka ka xogsanaynay in bishan May 2020-keeda la bilaabo madaxweynuhu
قاب كيدي ينظام كيدو حبك مو شيقين مدح وينه مو شيقين وعرف كيس كمو أتكين دقالها لو حيو كمارد هلكو مرايو دقالها هو لو أنسحيي وينو أقناي وحا أنسحيي قلياش قرن كان أنسحيي إلى حدا هلك دورشادو بروسيس كيدي نظامي ديدي مرايان إيه إن ودنكو وقت دورشا كتشرو مدح وينه مو شيقين حسي يشي مدح وينه أسوغو maaragtay wuxuu calooshiisa ku hayeen adeeyo isugu og yahay siduu uga hadlay waxay ahayd sidii dastuurka iyo qaranka iyo waajibaadka saarna ay fariyeen wax lagu hanbaliyay ma jiro sidaas markay tahay Soomaaliland waxaan u rajaynaa guul Soomaaliland oo dhan waxaan u leenahay insha Allah ta'ala aynu gacmaha isqabsano jawi doorasho la galay jawiga doorasho la galay insha Allah ta'ala ummadda waxaan u rajaynaynaa in si nabadgelya oo wanaagsan ay u gasho dhawaan bay ahayd markii tiradii ugu badneyd ee saxaafadda qaranka la xidhiidhay intii la soo daayay mooyaane maanta waxaa xidhan saddex wariye oo qarankan sharaf iyo karaamo ka mudan muddana maaragtay u soo shaqeynayay runtii in xal xurriyad qowlkiisa loogu tunto in wariyaal warkooda gudbinayay lagu tunto aad iyo aad baan runtii ugu xumahay insha Allah waxaan rajaynayaa inay dhawaan heli doonaan xurriyadooda isla mar ahaanta xariga iyo tacadiga iyo hantidaada lagu wadaana inaanu niyad jab ku abuuri doonin guud ahaanba warbaahinta qaranka gaar ahaan saddexda wariye ee haatan ku jira maxaa lagu dhaa xabsiga magaalada Hargeysa.